بسم الله الرحمن الرحيم. ديار متين ويا بسم الله الرحمن الرحيم. لبي لواتنكي أغسطس لبكون صدح يا لواتن وحان جوجنا دقمدا ورديقلي غارهان واحدة برواقو غارهان حرونتا دول بحينتا وكشقي مامولك قبلك بنادر دولد هوسي دولد هوسي حمر ساكي تضبطي صباح نمو يطبن أي خوارج سين في العارقة أهيد وحي ساكي غاري أي كسور رين والحاق رحا oo si dhumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska ifka xalane checkpoint ciidanku ay kula hayeen oo laga sugu jiray amniga ee degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas ayaa qawaarishu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxa qarxa gaari nuuciisa yahay Toyota Land Cruiser gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi oo walxa qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhul bixinta maamulka gobolka Banaadir ee dawladda hoose xamar gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argagixisadu ay ku dhufteen qawaarijtu ayaa qasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqeyn jiray shirkadda IFO ee nadaa ka shaqeysa nadaafada maamulka gobolka Banaadir halkaas oo xarun u ahayd ayaa qasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto oo qofka dhimashada ah Allahu naxariisto in Ilaahay weena rajucuun uu ka mid ahaa shaqaalaha dawladda hoose ee xamar ee labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaga dhawaa oo dhaawac u gaaray halkaas ayaa qasaaruhu yahay halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah qaruxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqeynaysay shirkadda nadaafada IFA oo ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo waaxigiisa intaas ayaa qasaaraha meesha ka dhacay yahay haddana goobta way xiran tahay oo waxa ku sugan ciidamada amaanka gaar ahaan ciidanka ciiltire oo ka shaqeynaya howlgalka sugista amniga caasimada iyo waaxigeeda sida kale waxaa socota baaris la xariirta nooca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa sida uu goobta ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayd la xariira dhacdada sida ay u dhacday goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo maadaama baarisadu ay socoto wixii ka soo baxa sidaas oo kale tan la xariiri doona laakiin wixii maanta meesha ka dhacay intaas ay ahaayeen shirkeena jiraa in intaas uu ku saabsan yahay wa maasantii salaam aleykum raxmatullaahi barakaatu gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi u ahaa gaarigana sida caadiga ah maadaama ciidanku ay markasta feejigan yihiin oo qawaarijti gobolkeedu dhacay oo ay jabeen waxay isku dayaan gaariga inay soo mudufakeeyaan oo improviser ay kasoo dhigaan oo xabada ciidanka waxaan idin sheegay checkpoint ifka xalal ciidanka joogo gaariga inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointiga halkaasna waxa runtii ay ku shaqeynaysay shirkadda nadaafada IFA uu ku soo gaaray laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka gaar ahaan qaraxu ay ku weerareen baxda oo kaleeto baabuurtu way soo muduuf gareeyaan waxay isku dayaan in xabada ciidamada geesiyaasha ah ee difaacida ku jira aysan xabada qofka naftahaliga ah gaarsiinin laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin sida furmaha ka dhacda qawaarijsi nafal caariga ahayd oo gobolkeedu dhacay waxay ujeedadeedu tahay kaliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo kaliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay wali active yihiin oo ay shaqeynayaan laakiin gaarigaasi gaari muduufigu ahaa iyadoo rasaasti ku socoto oo ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqeynayso soo gaaray meesha aan joogno waa isgoyska waxaa joognaa degmada Wardhiigley gaar ahaan ifka xalan ifka xalan marka la joogana dee waa qofkii yaqaan magaalada uu kale yaqaan garan kara magaalada inkastoo ay xiran tahay laakiin haddana qawaarishu maadaama gobolkooda u dhacay waxay juhdi badan ku